مسؤولين كتيسن حكومة سومال لان يسيدو كلا قدوميها قوبل كتوك نرايا كاقب قلي مناسبة بلارن وشركة شراب كيريان قروب كواب المريني سيما عميش دا احمد عبد حسن واحمد حسوقين تي شركة ريان وقورين تي بحلقة سيكا اللي ايا فافاين كبيحيي قاب كيوسو حلين قناسة تدي ايا بالمرينيين وحوي كاركي وين وضعي سنة تدكو باع مشر قدوي وضعي سنة كاركي وحلو بهاي هاي qof walba inuu kaarkiisa soo qaado isagoo isku soo laabaya oo ku rido qurrada faaruq ah oo aynu laaqi doono marka waxa idigu cusanayaa baa mushtarka haysta kaarar qodhan inay soo kacaan ay ku ridaan halka waxaan adarki tirtay shirkada waaweyn oo de isgaarsiineed oo yuu gawaadhey wareejiyay laakiin shirkad iyadoo sharaabka soo dejisa oo maanta keentay gaari waa mid inagu cusub oo dalkana ku cusub ganacsigana ku cusub waa shirkadan oo ay tahay shirkada Royal Ford oo wakiilkeeduna yahay shirkada Rayan gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleeban Ramax oo halkaasii ka hadlay ayaa ku amaanay doorka wax qabada ee shirkada Rayan ku leedahay guud ahaan dalka dan waxay ka soo jeedaa asalkeedu ama ay ku abtirsataa nimbur oo berber hargeysa boorame iyo Soomaaliland sanad intaba waa generaalkii Ilaahay uu naxariistay booliska ee qaaliga inagu ahaa ee cilmi rooble cilmi kabaal markii dambena suldaanka noqday inamadiisii baa la shirkadan waa shirkad ka shaqaysa dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland ahna shirkadaha ugu waaweyn ee waxtarka weyn dadkooda geliya waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maantana anagoo burcay isugu nimi gobollada kalena insha allahu inta hadhayna in ay sidan oo kale waa harsantay weli boorame buucay ka soo horeysiiyeen inay ku qaban doonaan tartanadan oo kale iyo abaarmarinahan si ay dadkii in ay bahasha leeyihiin u garansiiyaan oo ay tahay shirkad uu dalkani leeyahay weeyaan runtii markaan eego shirkaduu meel ay ka shaqayso de Nigeria oo 200 million maraysa ayay ku leeyihiin waa taqaaneen ciyaartooyga weyne reer Nigeria ee basketka ciyaara ee dalka Maraykanka u ciyaara ayaa u jina dalka gebigiisaba sharaab kale laguma isticmaalo shirkadda sharaabkeeda lagu isticmaalo kadib dalkan baa laga leeyay haasaana ugu wacan inay wax badan runtii ku soo celiyaan waxaanan ugu mahadnaqayaa shirkada manajerkeeda Roble inuu aad iyo aad waa shirkad u baahan in meel walba loo soo raro runtii wax badan bayna tareen waanayna tarayaan in aynu la ganacsigooda iyo isticmaalka alaabta shirkadeenasi soo saarto aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa reer Burco iyo reer Soomaalilandba wasiiru duulaha wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo ugu dambeyntii munaasabadaasi soo xidhay ayaa mas-uuliyiinta shirkadda Rayan Group ku amaanay dadaalka ay ugu jiraan qancinta macaamiishooda kuwaad shirkaddan Rayan Group aad baan u hambalyeynaynaa waan soo dhaweynaynaa waxay ka turjumaysaa shirkadaha ganacsiga dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland inay isdhex galaan oo gobollada Soomaaliland galbeed iyo bariba ay shirkaddu u tallaabi karto maadaama ganacsigeennu uu xor yahay mar labaadka waxay muujinaysaa in ay shirkaduhu ku tartamaan inay adeegooda ganacsi ee bulshada reer Soomaaliland u qabanayaan ay sidan oo kale u dhiirigeliyaan oo ay abaalmarinta noocan ay baqtiya nasiibkan oo kale ay u sameeyaan markii saddexaad waa shirkad weyn oo dalka ku soo kordhisay maalgelin waana shirkad wadamada jaarkeena ka shaqeysa waxay keenaysaa shaqo abuur anaguna hadda unay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga anagu fulinayna siyaasadda hufan ee madaxweynaha qaranka mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ku taxalluqda hirgelinta iyo dhiirigelinta ganacsatada waanu garab istaagaynaa waanu soo dhaweynaa waanu dhiirigelinaynaa shirkad waxaan rajaynayaa inay gobollada kale ee dalkana insha Allah ta'ala ay gaari doonto ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ganacsatadii ka soo qayb galay baqtiya nasiibkaasi ee qabatay shirkadda Rayan Group oo ka mid ah shirkadaha keena gobolka sharaabka Cabdullaahi Xudeefi Aerial TV Burco